بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت وحن هل كان تحسيت رأي وقد رأي قويسكي يقرابدي يهلدي يشعب كرير سومالان يقرن كرير سومالان وقبحي شيخ آدن حاج محمود حير ومالنت الشلعي لغو عصي مغالد هرقيساء إلهي نحرستي جنها كورابيو إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سمري إيمان حي نقصي ودمانتهم با شيخ وحوها رنتي يعني حريصي جناح كورابية قفكو سيفوبي أو داعية دينة إسلام قفرية تاريخية عن دينة إسلام كتاريخ دينة تاريخ الإسلام ككتة الاحتجاج وحوها قف محسنة أو ضد كتب على إحسان يضد كتل إحسان يا رنتي مشاريع لو احترق أولى ومضى أو حوالها سي بقية شر الأجواء سي وقبر يسقى قنمي dadkii hirgeliyay fikirkeeda lahaa ee abaabulkeeda lahaa ka shaqeysiinteeda lahaa mashruuc kale oo farabadan oo haday tahay agoomaha haday tahay waxtarka dadka jilicsan ee reer Soomaaliland iyo reer Hargeysa iyo mashruuc kale oo runtii wadanka manfaacba u leh ayuu sheekhu hirgelinteeda iyo waxtarkeeda wax badan ka geystay taasina waxay muujinaysaa qofka bini'aadamka qofka islaamka in uu umadiisa waxtar u yeesho marka qof kasta oo muslima qof kasta oo reer Soomaaliland inuu umadiisa wax ku celiyo umadiisa wax taro adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ay labadaba wax tarasa ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo dhamaantina simri iman saadiqahna haga siiyo dadka ilaahay wax siiyay runtii maalka iyo cilmiga intaba ilaahay ku arsaaqay reer Soomaaliland waxaan u soo jeedin lahaa in ay sheekha kaga daydaan isaga iyo dadka kale ee muxsiniinta ah dadaalka uu sheekhu sameeyay mid la mid ah inay dadka hormood ugu noqdaan oo umadeena maanta xaalad adag oo ama abaara ah ama runtii sixir barar ay ku sugan yihiin marka qofkii fursad u haysta inuu maalkiisa wax ka bixiyo ilaahay ba ku arsaaqay arrimaha khayriga ee ijtimaaciga ummada wax tarayna qof ama tuuladiisa wax u qabto ama degmadiisa wax u qabto ama gobolkiisa wax u qabto ama xaafadda uu magaalo ka degan yahay wax ka qabto ama qaranka wixii wax tar u leh inuu intii wax qaban karo ka dadaalo waa sadaqo waa wax tar waxaad ugu baahi badan tahay maalinta uu qofku uu runtii iilka iyo godka gale ay tiisi noqoto dad islaam aynu nahay waanan ku wada xukumanahay dariiqaasi marka dadka reer Soomaaliland runtii maanta jeebkooda wax ku haya xaaladda dadkeenna maanta uu marayo wada ogtihiin xaaladaha abaareed ee kaliftay iyo sixir bararka saameynta dunida dagaalada iyo hawlaha kale iyo xanuunada ka dhacaya keeneen inaganayna saameeyay in dadkeenna maanta aynu wax la qabanno oo dadka jilicsan la ogaado oo wax lagu bixiyo ayaynu maanta runtii aad ugu baahanahay ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi watilka ayaamu nidaawulahaa bayna naas marka fursad bad haysata haddii maanta jeebkaaga wax ku jiraan in ummada wixii aad wax ka tari karto ilaahay baa ummada wax gaarsiin kara laakiin sadaqada dhexdeeda inuu badino wixii mashaariic khayr iyo waxtar lana ummada aynu ku celino wax ka qabanno qof walba halkiisa uu ka halgamo qofku maalinta uu dhintana qofna naftiisu unbuu la tagaa qofna waa qof ummada ka baxay sida sheekhaada siiro oo kale marka walaal insha allah waxaad maanta tabacato unbaa ifi aakhirba ku anfacaya oo magaceeda iyo ajirkeeda intaba ilaahay agtiisa aad kaga helaysaa marka insha allahu tacaala dadka wanaagsan ee saalixiinta dadaalka ay sameynayaan in lagu daydaa waa mid sharaftiisa iyo qiimihiisa leh aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.